halkan waa timaantii baaxadda qadnaa daaqay baa mudan gala socodtiin oo isugu gudbinayna barnaamij khaas ah haddii taa marku wareysay boggan fadna subscribe ku samee youtube channel kanaga saad la socoto wararka warbixinada iyo wareysiyada aan qabanno haddii mar hore ku sameysana mahadsan waan hadda ka qabanaynaa nurdiin ka qabanaynaa kadibna waan soo gabagabeynaynaa haduu ku soo noqonin maariya oo san isna maartay qayb kale warbixin buu hadda noo soo diyaarinaya waan soo gabagabeynaa marka hadda nurdiin oo qoyahana oo maartay midowga sharaxinta la shaqeeya ayaan ka wareysanaynaa bal xaaladii ugu dambeeyey dalka iyo meesha wax marayaan runtii muddo dheer ayaanu kasii hadlaynay xaaladda dalka iyo inay maartay jahawareerka uu geli doono dalka haddii aan doorasho la qabanin waxaan la soconaa in hadda wax soo galay nurdiin asalaamu calaykum nurdiin salaam raxmatullah nuruddiin welcome soo dhowow saaxiib waa nuruddiin waa aqoonyahan kasoo jeeda magaalada muqdisho lana shaqeeya midowga musharaxiinta oo warbixinno fiican warbaahinta tilmaan tv nala wadaaga soo dhowow xaaladii ugu dambeeyey 4 saac ee lasoo dhaafay isbedbedelo badan ayaa socda xundube xilka waa laga qaaday waxaa la magacaabay cabdulaahi maxamed nuur haddii aad cabdulaahi maxamed nuur aad backgroundugiisa ama waxyaabihii uu soo qabtay aad nala wadaagi karto way fiican tahay wuxuu ka mid ahaa dadkii mas-uuliyiintii qaadacay xilikorosigii farmaajo aadna ugu ololeynayay in muxuu ahaa doorasho la qabto wararkani soo gaaray kaleter waxay sheegeen in ciidamo maaratay badbaado qaran ay soo galeen magaalada muqdisho iyadan nala wadaag wixii war ka hayso inay jiraan iyo inay tahay iska huuhaa ciidamada kaleter laleeyahay waxay qabsadeen nisa taasan roobleh miyay ku sugan yihiin weli maxaa saxigi doona rooblase ma nin tallaabo dadka soomaaliyeed ay ku dirsadeen qaaday miya oo heeriyada iska tuuray miya farmaajase xaalkiisa muxuu ku dambayn doonaa welkam soo dhawow nuruddiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aadi aad aan islaamiga injineer waxaa umale waa gaarin oo wada baarkin fiican raadina insha allah istaagi doona codkii waxaa umalena dee in hadda si fiican ii maqlaysid oo sinaacadda ay furan marka waxaa salaamayaa guud ahaan bulshada soomaaliyeed adigoo injineerka ah iyo guud ahaan aqoyaanadii barnaamijkan kasoo qayb qaatay oo kamid yahay mutaqanaa injineer maaragtay jamaal dor jamaal kamid yahay iyo guud ahaan aqoyaanadii kale ee maaragtay aad iyo aad waqtigii adkaa ee waddanka soo maray maaragtay waqti fiican iyo caqli fiican iyo maskax badan ku bixiyey si ummadda waxa jira loogu sheegi lahaa intaa kadib waxaan arkaynay isbabedelo badan oo waddanka xaaladihiisa maaragtay socday doorashooyin dib u dhac ah dhibaato badan culaysho badan jahwareer siyaasadeed oo maalmahan aad mataqaanaa u badnaa iyo doorashadii dalateedii oo maaragtay waqtiganba inaan soo gebagabeeyey ahayd laakiin carqalado iyo dhibaato dhinaca madaxtooyada ka socoto iyo dhinacan fahdi ha noqoto farmaajo ha noqoto tiimkiisa ay mar walba maaragtay janafka ku hayeen inaan saxa u soconin oo mar walba la xeendaabiyo laakiin hadda waxaa umaraysaa guud ahaan siyaasiyiinta iyo bulshada soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo ragga maaragtay musharixiinta wixii o dhan hadda in fidnada iyo barnaamijka meesha ay ka qulashan tahay sheekada la fahmay in marka hadda meesha laga dagaalamo maaragtay nimankaana hadda maaragtay madaxtooyada fadhiyo dowlba iyadoo umadda khaatibillaahi ka taagneyd oo in adagay meesha ku joogeen hadda waxaa soo raacday in kiis adag oo maaragtay noloshooda laga yaabo inuuba mustaqbalkoodaba salfaday laakiin inuu xataa noloshooda khatar geliya hadda maaragtay ay faraha kula jiraan oo arrintii urwaa la gashay waxyaabaasoo dhan marka isku soo fiirfiirino maalmahan waa arkaynay madaxtooyada iyo maaragtay iyo xukuumadda dagaalka ka dhexeeyay waan aragnaa marba meel bay joogtay maanta marba meel bay maraysay weegii isbuucyad hadda ugu dambeeyey annagoo si hoose iyo si adagba ula soconnay adiga alxamdulilah mar walba xaqa ayaa ilaahay uu kormariya waatu ilaahay qur-aanku leeyahay waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuuqan mar walba adiga hadaad daalim tahay ama daalumiina ay maaragtay hoggaanka ku hayaan waxa waaye uun maalinay baasha kaa subxanaysaa marka gabadha marxumaddan aad iyo aad aan ugu tacsiinaynaa haddayba dhimatay dabcan sida la sheegaya inay dhimatay sheegayaan sida anigana war badan ah hoose oo ah raadiyiyo inayna gabadhi nooleyn waa la sheegayaa laakiin waxaan leenaa horta gabar oo ummadda soomaaliyeed ka baxday qaranka mataqaana ka baxday ahayd iyadana waxaa leenahay dadkii iyo alladii ay ka tagtay waxaa leenahay ilaahay maaragtay sabri baana ka siiyo iyadana ilahay taddii abay adduunka ka tagtay maanta dadkaas gacantooda ku baxday marka hawsoo degaan degno kiiskan waa kiis iskari badan
حقيقة وعدواتي سوطو وحواي وانا قف ضد بضن والدلاي ضد بضن الليلاي لكن حقا محمد ساكن انه وقتي حساسي اكسو هذي احمدو وكدوية كوهر هذي هاد نتغانا وقتي هذي اكسو هذي مركا وحصول مركي وحمر مهان ميليا هاي ومدى الصومالي هاد وسعودان كم فيرنين وحا كفيرنين اشبدل لذا ساعده ودنبية دعي waxa isoo siyaadi karto waxa la filan karo iyo sida looga soo tabixi karo iyo mustaqbalka meesha ah higsanayno ee ku socoto arinta meesha uu dambaysan gaari doono marka arintan aniga waxa ogaa isbeddelada maanta ee wasiiradan wax laga shaandheenayo saakada ilaa xalay farsamada waa jirtay inkastoo dan media aad la isticmaali karo waqtiyadaas waxa dhacayaan hadda wasiirka kale ma aheyn waa dad badan asal ku soo jiro wasiirka gaashaandhiga ayaa asal ku soo jiro in asaga naftiisa xilkiisa uu ku weyn doono waxaa jira wasiir gor faafinta oo haddii ay mudan ahay hurgabiska waxaaba arkayseen in laga wareegay idaacaddi oo wararkii iyo wixii farwaajiga soo presigree xalay oo forjiga ah mudanaha in laga saaray waxaan u maleeyaa mudanaha dadba laftiisa inuu saaxiibkiisa xasan xuduubay la socdo oo raaci rabo waxaa jira niga gaashaandhiga waxaa jira nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Beyle oo asagana wasaaradda maaliyadda ahaa baaqi isku shaqayn aad iyo aad u socotaa waxa sidoo kale ayadana ay sheekada ku sii in dhacda ay u baasho mataqaana ay hoos u socoto laftii socota Nuruddin xulufadii uu ku shaqeysanayay farmaajo in hal hal loo siibayo ay u muuqato lix wasiir oo moosoo mataqaana dadka xukuumadda taageerada ah oo maaratay madaxalag oo maaratay xukuumaddan inta la shaqeeyaan oo qowdo maqashi waxna u qabanina oo xataa dawladdi iyo doorashadii qabta u socotay dacundibayna waan ognahay sida xil loogu magacaabay ilaa hadda maalintii oo idaacadaas yimid oo dhahay banaan bax lama qaban karay iyo waxaas oo idaacada ka sheegay afkan la xirto maayna wax oo wadanka oo amnigeeda ma jirin xilka loo magacaabay ilaa hadda marka ilaa adiga shan wasiir aa taageeda ah ilaa lix wasiir oo saacadaha soo socda isbedel adag ka dhici doono sidoo kale xumar furish laftiisa waa taarget waaye isaga laftiisa waa baxa maaragtay marka sabbaasho marka dad badan ay jirto laakiin waxaan fiirinaynaa marka cundubeey waa soo aragnay mataqaanaa hadda waqti xaadirkan cabdullaahi maxamed nuur muxuu yahay muxuu soo qabtay cabdullaahi maxamed nuur dowladdii maaragtay xasan sheekh uu ka tirsanaa wuxuu ka mid ahaa wasiirkii mataqaanaa arrimaha wasiir dowliya arrimaha amniga waxaa la yihahdaa maaliyadda oo ahaa nin ganacsada oo la yaqaano oo mutarifa oo maaragtay influence kula magaalada iyo guud ahaan shacabweynaha reer muqdisho waaye waa nin alxamdulilah ilaahay tijaara u fuujiyay arera khaasatan wadira ilmihiisa khaasatan abdilaxmi uu ahay intasaan kusii dheeraanaynin asagana u hambalyaraya waxaa leeyahay waana nin aan maaragta reer london isku aragnay oo xaqiiqatan gurigiiga marti ku ahaa marlea nin aqoon badana u leeyahay waa familan nahay marka taas markii familahaanta laga soo tagay professionkiisa inuu hore u wado marka waxaan rajaynayaa tan hadda ugu weyn had maaragtay laga sugayo oo ninkan robles oo isticmaala gameka ah ninkaa nin wax bedeli karo waaye haddii nin camaaliyad noqoto haddii nin influence noqoto nin xasaarad abuuri karo nin wax bedeli karo inuu yahay taas ayaa mataqaanaa maaragtay oomaragtay awood badan maaragtay shaqo badan dhaqaal ahaan haddii ladahaan aan ognahay levelka ay kala joogaan sax marka waa nin xaaladiisa dabcan influencigiisa leh laakiin keligiis ma ahayn marka farmaajo uu diiday xundiba in la qaado xilka warqadu soo saaray maanta arrintaasi maxay saameyn ku yeelan doontaa bashan african oo taqaanaa garaha soomaaliya mar haddii la yiraahdo jeneral axmed tv aanu mas-uul ka yahay jeneral dor jamaal lagu bedelo intaamiya sadaqada ka baxday soo baxda waay marka waska waxaanu waska reaction uu jiraa oo qofka dee mataqaanaa uu iska ayuu xalaba markii farmaajo warqada oo iska daadaabacdootii oosayana roble gaashaan ku dhuftay uu yiri waxaas wax kama jiraan waaye xasiraadii oo farmaajo noo sheegan waa kaa qabalna faad yaasiin arrimaheedi maxkamadii iyo arrintiina maanta waatay bilaabatay waa odaynaa buu yiri haye marka xundubeey waa twitterkiisa siru ka adag yahay arrimaada idaacada haysta ku hadli kara maahan raadii iyo maaragtay spenda la geliyey idaacaddii qaranka marka lafteeda waxa waaye farmaajiga tiamkooda xataa waxaan rabaa inay fahmaan maskaxdooda caqligooda saleemka ah hadiiwaqtigoodawaanamaadwaqtigooda u dhamaadayhadino raadii iyo qarankii iyo tv gii oo maamulaya afar sano oo xataa mataqaanaa boosti gasho karinin
دائما يسمعش الكرامة بناء على ما شو هو سومرا صح حقيقة ما كان هذا لكن لقيا بإنه أصلاً ما شو كنت يقول إنه عقل بدين هاي وإنه حصل ما بدين هاي أو حقوق قال يا سوشي قال هاي لكن كم أساس إلى نسي مسكح مركا استعماله ما أنت تي في أنا دي مسؤول أكتر هاي أدمن أكتر هاي هدي ما ركت هذا بوست كري كري كرينا ما ركت وح أقول كرت أنا جيران دائما مسؤول متيت exactly الحقيقة ها مركا أكفير إنه عبد الله محمد روح هذا محل أوف يا عبد الله محمد روح على أوف يا بس كشان دين على جاسوعته وزير الأقار بدنا بحاجة إنه بنيك بدلة ولا دياري كل دمع فرماجو وحبو سكي يريد دهنا مارت بوم بدنا مارت هذا بدنا هسه هذا صوص على عود سوبي لدهنا لكن وح معنا أو صمينا يا ماهن وح شغيني ما حد لا وح نقولي يا وح مش غينا يا فيري حلا يا دي بوستي وسوق الشباب اللي بيجي وإذا عندي هذا إذا مرة بلي طبعا سني وحكومة إستان الجوان صح وجردو بنا وسكت تجي يوم مرة تبي تحتوي سكة غيرة لما نسمة قلنا نمن كوا نمن في العارية ونمن في الشرمي هيك نسوق لكن وحشة ينديك هكذا تمشان لكن already وحواي في سكورتي إنك صوح بدل أنا سيب وقلا أنا هن already المكان واجانس وده بيجي واي قريت هذه السيستم كي بيح العارية لنا والد ياري وحواي تنا هذه كبت بعد أنا سوما إدي هيك أنا كم بعدين سوى حد اللي وقف فيه وحواي عبد الله محمد نور أضو حروق هاي ساكي كورن الحادول أو بعد قرن رجع وصل كم ده هاي والله بيتم تكلم كأوتي حري أساق سوق المجال ده أيه بركة أنا كان لو يوم ده ربان هو جوجي أضو حن حروق اللي هو almost تكلم كلا إلا استحلات تكلم كأ أو هذا بعد قرن كم ده هاي على عدد جوجان على الجوجان مشان مشان أو محل ردي كده على عدد المعنى دويد تجد عضلة إنا هيك أنا مشان جوجان عاو إنا سأسكت سوق العيان صوت العيد ما صورنا رقي وضعك مجال السوق الشمر كحسن الشريف وحنا لقي صوت تقول ليك ومسكح وينا مارتي غلط ده نقطه يسوس من ده نقطه إذا ما هو الرصاص كاري مجال ده أصي يعني اللي جرى ذو متقع نا نكر أصي أنا مارتي وكرنيل هاي وطنا كرنيل مارتي مختار جرى ذو رجس سراكيش رجس يوستيجين حسن يعني رجع وكر وحنا خلاص عود مدام رجع مشرحين هاي إفلس بدنا وقولي ما نقوله لكن ورس ورخوي أكرر إنه نكون وين برامج قدر ترجينا إلا جوار عيد ماذا كدت كرينا كينا يا سوا إنك كل بندولها وضع الصومالية ده ماشي جوجر محج مصوب هاي بفرت هاي بركة عيد من بعد بقرا عدد سوقرا يعني إذا ما أنا أفرد جردينا يودي لي يبالي أجلاير ضد الوعي إذا ما الدولة دواي وزير كان نواي نشغ جيران هرايس كوي غانين بركة وأوتوماتيك هان وحي كبيرة يعني إذا ما الدولة وزير كان إنه وحي ونغنا يعني قرب waxaan noqonaynaa ciidamada magaalada lagu sifeynayo ayaga markaan aamarta xaafadna arrin digeen in ka tarbiilna soo qaadanaynin arrinta markaa ka duwanta sidoo hore laakiin soo farad waxa uu ahaa ilaa adiga ila 62 tiknika ay magaalada soo gashaa dacaawo iyo saakay 62 tiknika magaalada hadda ku jirta muqdisho oo ka timid halkay ka yimaadeen iyo ciidamada badan qaran garan hadda lafteeda warshadaha iyo dhinacaas kale iyo markii jacfar iyo yarki gala ina ma kornaanta kale cunug iyo yarki kale danab asayna ina cabdiraxmaan ismaaciil cabdimaali iyo ayagana إذا ما كان حاجة على جسوا ولا أورينا على مرافر الوسو حجنا يو إلا الربع إن لو كانوا لكن كلا يركن كلا ياسين فرينا والله شيء وعلي ردي متقنا إنك أسباب الدنبلاء بركة أصير لفتي سامشي تجي لا إذا ما دي يركن لو محمد حسن اللي رادا ماشي متقنا نفسه بده لو ريجي يركن سجوجو بركة وحرجين إن شاء الله وزير كأمن جاء عصوب الله مجابي يبشر قبة يربلة بشر قبة قرما عيو لو لقيا حركة بركة أو تجي يا بريتا عيو تجي يا من مغلين النساء هرك وارتركة أو أنا صمدا كحين نساء أصي بشر قبة وزير كامل وعصوب إلى ملعبي يعلم إنه هذا بالقرن أو إلى هذه الحتة اللي بتكلم كأو قوة سرعة حلا يساق يبات السوق لي ما بان ساق يسوق لين لكن البدر كان عاود عيد وعيد ما كان أهر له عيد ما بدنا دين عجوه رجلان أو إلى هذه النظرة أفرت تكنيك كبر أه. دام حاج موسى حكي جو
بيرهن هو وين ماركتي حبر دقيقة إنه استوسيو لكن هاد النمك الرزواري أمرك ورسكو علينا حتى جرب كيس هذا كبح مفعت أوكي واقعت واضح هي مركا تصدق وحي سود الدجسي تذكر حتى أوسكو دير له هاي أما أو دير له هذيك حلا هو مجا عبي حلا هو مجا عبي حلا هو مجا عبي وحي إن هذا سؤال جرمان إذا ما هو هسنا دوس كيريين مركا عديم ماشي دجال جرتنا البرك إنه رجع حلو مشان توصل إن لسكو حسوق أنا فرماجنا بحن فان بحن ولا حس الشيق ولا موس ولا نمر بق ولا الرمل مشوا على وجوه ذي منا تنسى وكجو عن حديه السنة بذا كوب حان سو كلا وحاد مجال زوج شو حمرة الدلا هذا اللي مجال ذي إيش يعني هنا دي بيش عالم كي الرمل لفت ذي عاو ميت إيه خط كا لفت إذا معقول واي إن اللي جرى الرمل محلي لأنك فرماجو إنه استغاله ذا iska wareeji la yiraado oo xajir la yiraado barnaamijka applause bi xiro kala socdo markani oo dadaalku waa badan yahay laakiin muhiimadu waxa waa inaga aan laga gambanin oo farto qorteeda kala loo qoro nikaan ilaa si shacabka loo dhaafiyo waxa lagu dadaalaa in magaalada dagaalka dhicin laakiin hadii isaga qorshaha wato waxa weeyaan baa la yiri muxuu ahaa inuu wuxuu isku dayay maalmahan inuu iska horkeeno abgaal iyo muxuu ahaa beelaha kale oo yiraahdo xilalka waxa soo afere marka حقاي مجتمع دائما ضد السياسيين أو مضحى أو ضد السوق الجامعي طبعاً سنة قبل السوق الجامعي هاي جوان إن هذا كده بتشوفه يا قبيل يا صومالي يا حمر يدي بلا سوق لابطو حقا ولا بتها صح كمرك ورا مدام الرئيس الوزراء هابو حلو كان واحد إنه يرى إنه ما كان حاج موسى حسن ياسق الدفاع لكن الرئيس الوزراء إنه ما كيرى سكويرا إلا يا وقرب كيسة كبحي مرك أصلاً لفتي سلام مرة بو إلا يرى إنك بتحبينه صون غضي فرماجو لفتي سن المرة إن شرفنا ما إلا إلى هذا النمط حبينا صار نقد الجفاء أنا الوصار إذا قبل الوصار وحول مجال ذو ناسنا يمصبر في هذا النمط ناسنا لكن وح الرواء إن السيستم أصلي مع الوح الله صعده إن متى أنا ده قدر هذا صاره شلي صح جوي وزير كأمني وحمد بيا جوي بركي بعد قرن سوقي أنا حمر جوين وحاجة قبل كرر مجرن مشان في الحتي يسكر حفريا بولا هايا أدنى جري جرو مجاوي وصلنا sida ku ognahay liirada yasiin fureyo asagana dhinaca gaar ah oo yiri nista si ku meel gaar ah u sii diibo laakiin ragii ka weynayo amniga heysay shalay oo gudaha gobolka heystay cali geedina ka weynayo ka khamajisanay ayaa shalay bigbaada qaar markay soo galeen iska kama dhuntay tan yarna ma taqaan adey waxaan u maleynaa in ribe la soo xiri doono qorshahaas waayo odayaal maanta ku baxay oo loo sheegay wax yar roble ninkan amniga hadduu ku yimaado madax ka jibi qof masuul ka ama laha qof meesha ku soo raacanaysa ma laha marka arrintaas waayo wuxu marka in la jufeeyo ama qabyaalada laga dhigay jeneral wuxu system dawladda maadaama ay ku socdaan ninka system dawladda lagu bixiyo asagay teamkiisa wax ma dad laga qaadayo xilka laga qaadayna waxa weey waa xududay waa dhab gaar waay sidii samaan in laga jecelayo farmaajo asagay farmaajo dawladda isla saaray waa isku mid weeyaan waa group isla shaqeysta weeyaan oo raba in dalka ay afduubtaan oo xuquuq ku haystaan marka qabiil lama fiirnayo waay hadda